waxaan filayaa dariiq aan mareynana qodxo badan ayaa noo yaalo. Marka kaba buud ha la gashto, qodxahaas ha la dardaro, insha allah si fiican ha looga qayb galo isdiyaaristaas. Qofol howl badan baana sugeysa oo aada u adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimadda meeshaan maanta caawa aan halkan isugu nimid waxay tahay laba arrimood. Midda koowaad waxaa weeyaan meetingkeenii normalka ahaa oo group simke group Somali Legend qabanqaabin jiray, meetingkii aan hore u lahaan jirnay oo weeklaha ahaa, waxaa noo weheliyay caawa soo dhaweyn aan soo dhaweynayno. Walaalaheen ka yimid Soomaaliya, Cabdirashiid iyo Cabdulaahi Cusmaan Xareys, oo ayagana maanta warbixin naga siin doono wixii ay Soomaaliya kala soo kulmeen. Intaanu barnaamijka gudagelin, waxaan rabnaa inaan siino aayadaha Qur-aanka. Waxaan noo akhri doonaa sate. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصومالية ميل والباء الجوغان وحان غوهم بلينا يا بشان بركيسان رمضانك إلهي خير كيس الله نوافجيو. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta kurbaysanna kurbada Allaha ka feedo. Caawa waxaa farxad ah oo sharaf weyna noo tahay inaan ku wada kulanno, inaan soo dhaweyno walaalkayga Cabdirashiid Xirsi Bakin iyo Carays oo ka yimid waddankii dhulkii hooyo Soomaaliya, iyagoo nagu wargelinaya waxay la soo kulmeen iyo waxay soo arkeen, iyo ciyaartoydii hore beri samaadkii ee Soomaaliya joogay xaaladda ay ku sugan yihiin inay noogu waramaan ayaan isugu nimid. Iyo tan kale muhiimadda ah isu diyaarinta qabanqaabada cayaaraha lagu qaban doono magaalada Toronto oo loogu magacdaray Muriida Abanuur iyo Cali Gurey, iyo wixii qabsoomay iyo meesha marxaladda aanu maanta marayno iyo higsiga soo socdana waxa aanu qaban lahayn ayaanu isugu nimid inaan iswargelino warbixino kala duwan ayaa lasi siiyey, oo qof walba mataqaanaa kaalintii ama hawshii loo diray wuxuu ka soo qabsaday iyo wixii uu qabsoomi waayey ayaan ka wada hadalnay, oo ah taas loo baahan yahay accountability. Qof walba mataqaanaa mas-uuliyad iska saaro, ma aha qof wax gooni ay u go-an tahay inuu hawsha keligiisa qabto. Marka hawsha meel fiican ay noo maraysaa insha allah, waxaan rajaynayaa sanadkan inay ka dhacdo magaalada Toronto cayaaro xiis aada u xiiso badan aan hore loo arag. Cayaarahaasay tii oo dadka dhan ay u riyaaqi doonaan meel walba adduunyada dacaladeeda ka imaan doonaan, ayaan rajaynaynaa inay nagu soo qayb galaan. Waxaan leeyahay dadka ku nool magaalada Toronto, ha u dayma la-aanin cayaaraha Somali Week loogu magacdaray Cali Gurey iyo Muriid Abanuur. Ballantayn waa Centennial Park, hadduu alla idmo insha allahu billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Maxamed Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan. Waa idin salaamayaa. Bishaan barakeysan, ilaahay ajirkeeda iyo xasanaadkeeda ilaahay na siiyo. Awalan barnaamijkan aan maanta u joogno asoo laba u kala qaadan qaybta hore oo aan soo dhaweynayno labadeena walaal, labadeena saaxiib, Cabdulaahi Cusmaan Xareys iyo Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, si ay noogu warbixiyaan iyo afurkan wanaagsan ay noo sameeyeen Team Simke. Waa ku mahadsan tihiin cuntadan macaan, dhammaan guddiga Simke ay noo sameeyeen. Intaas hadda u gudbo, horta barnaamijkan Somali Living Legend waa sanadkii labaad, markii labaad la qabanayo, kii koowaad 2019 ahaa.
سيفعني نوغو دعي إلهي أمركيس إلهي نوفو دي هادنا دادكي سميي واقوانا ووض جوغان وحيرا نغمغان وشاقي هول نغمغان وحان فيلايات تي هوري متكسي وين إنا غوان دونو إن شاء الله هادي لابكرنا أكو دارو دادكان مغالة ترونتو وحان ugu baaqaya in ay ka soo qayb galaan ciyaarahaas oo bilaaban doona 20 bisha July ilaa iyo 23 July waa 12 cisho in ay ka soo qayb galaan in laba halyeey waaweyn oo Somali National Team uu ciyaar jiray in la sameeyo doono Cali Gurey iyo Murid Abati Abnur waxay naga mudayeen soo dhaweyn iyo xusid inaan xusno iyaga oo nool inaan xusno maanta marka waxaan filayaa dariiq aan mareenana qodx badan ayaa noo yaalo marka kaba buud hal gashto qodxahaas hal dardaro insha Allah si fiican loo qayb galo isdiyaaristaas qofol hool badan baan sugeeyso oo aad u adag marka hawsha marka ay saas tahay waxay ku fiican tahay in loo dhabar adeego waxa ku darsan lahaa wax yar in xogaa la xojiyo international relationship in xogaa lagu daro gudiga xogaa la saaro dad ma aragtay inoo qaabilsan because ciyaartoy badan odayaal iyo dhalinyaro ayaa raba inay kasoo qayb galaan tartanka si loo kala manage gareeyo oo aan isugu soo dhicin insha Allah intaasan kusoo koobay hadalkayga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa soo dhaweynta walaalaheen Sate Cabdullaahi Cismaan Ares Cabdirashiid Pakin markana waxaan rabnaa inaan ku wareejiyo Sate si Cabdi Fataax Sate si uu noogu sheego wixii uu kala soo kulmay wadankii especially hadii aad soo qaadidna waa loo baanaan lahaa Maxamuud Xarbi A'udhu billahi min ash-shaytan rajim bismillahi r-rahmaan r-rahim aragtay kulankan maanta isugu nimid waa kulan aad iyo aad u wanaagsan oo maartay rageen Soomaaliya ku maqnaa lagu soo dhaweynayo iyo maaragtay aan maaragtay meetingkii oo joogtada ahaa hadda hal isugu yimid marka barnaamij aad u qiimo badan ahaa oo maanta afar wanaagsan ay salaan wada cunay marka wixii noo soo diyaariyeen maaragtay qeyrala ka siiyo Ramadaan mubaarak aan leenahay aniga Soomaali xogaa ku maqnaa maanta bilihii dambe adiga saadi winterkii oo dhan marka Soomaaliya Muqdisho joogay waa magaalo isboorti oo aad iyo aad loogu xiiseenayo barnaamijyada maaragtay isboortiga aan lagu sameeyo maaragtay dibadaha oo waliba aad ay nagu wareysanayeen oo maaragtay waxyaabaha aan Toronto ka sameeyna maaragtay Canada last 2 years waxba lama sameeyno weyn laakiin waxay aad u warhayeen barnaamijkii ka horeeyay oo ahaa Live Legend aan u sameeynay macallin Tuki oo aad iyo aad maaragtay meel walba lagu riyaaqay Europe oo dhan xataa xaflad weyn lagu sameeyay Europe ayaa maaragtay aad u warhayeen tiya naga wareysanayeen marka sportiga ragga sportiga magaalada jooga waa maartay waa wargeliye wana u sheegay waxa ay dhigay waa la soo celinayaa bilii sanadii xogaa yar maaragtay corona jirmoogii hadda waa la soo celiyay marka waa wargeliye aad u xiiseynayaan barnaamijka cusub hadda soo socdo oo maaragtay labada macalin oo qaranku ciyaari jirtay ay oo maaragtay kooxii Soomaaliya Cali Gurey iyo Muridi loo sameynayo aad iyo aad ugu faraxsan yihiin xataa waxaan u balan qaaday wixii ka soo qayb gali karo waa inay ka soo qayb galaan marka magaalada Muqdisho marka waa magaalo isboorti aad iyo aad loogu xiiseynayo aniga wali qaybta waxaan sii joogay Maxamed Xarbi oo Maxamed Cilmi isku xafada ahayn Maxamed Xarbi ahayn aad inoo maaragtay ugu ay maaragtay wada lahayn marka barnaamij qurux badan oo hersarana waa insha Allah meesha ka sii gudayna ragasna aad aan ugu farxinayna aad wal yiraahdo oo maartay aad u rajaynaya insha Allah barka waa dhawnahay aad u mahadsantihiin soo dhawintan soo dhaweeyseen masnidina Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaama ya dhammaan walaalaha nagu soo dhaweeyay barnaamijkan afurka oo ay ka horreysay maaragtay shir ay lahaayeen gudiga qaban qaabada munaasabada isboortiga Somali Living Legend oo sanadkeedii labaad hadda la qaban doono sanadkii koowaad oo la qabtay oo lagu xusay macallin Abdullahi Saalax Tuke oo aad maaragtay habkii la rabay ugu hirgalay
hal sano laga booday oo sanadkii 2020 oo ay jirtay maaragtay cudurkan la yiraahdo COVID-19 sanadkan oo ah sanadkii xigay waxaa lagu maamusay labada laaciba waaweyn ee Muridi iyo Cali Guray oo kamid ah laacibintii magaca Aasiiska ku lahaa kubadda cagta Soomaaliyeed heerka koowaad iyo qarankaba ee munaasabadan sporti oo ku soo kordhay Soomaalida degan North America waa mid muhiim ah sababtoo ah kaalin magnayd bay ka soo baxday oo ah in ciyaartoydii hore iyo macallimiintii iyo dadkii juhdiga geliyay sportiga Soomaaliyeed in maaragtay la maamuso ayaga oo nool oo ay shaahid u ahaadaan ixtiraamka iyo sharaftii ay ummadooda ka mutaysteen in loo hayo looga abaalgudo. Marka tan hadda soo socota labadaas laacib oo waaweyn Cali Guray iyo Muridi ayaa loo qabanayaa maantana waxaan isugu nimid shirkii labaad iyo saddexaad miduu yahay maaqaan kulli anaga hadda wadanka nimid ku soo noqonay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay sidii tii hore iyo mid ka fiican ay noqoto dhaqan iyo munaasabad isboorti oo ummadda Soomaaliyeed ee North Americana u soo hoyatay oo ay ilaashadaan ay noqoto. Intaas kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalihii Afurkan iyo isu imaadkan noo hirgeliyey iyo walaalkeen Muxyiddiin Jaamac Muuse wariyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo mar walba Soomaalidu meel isugu timaado heegan u ah in ay barnaamijyadooda iyo munaasabahooda ay u gudbiyaan Soomaalida deegaanka joogta iyo tan dunida ku baahsan oo dhan. Waxaan leenahay jazaakallah bisha Ramadaanka iyo karaamadeedana waa kaaga mahadnaqaynaa. Intaas kadib waxaan mahadnaqaynaa jaaliyadda community-ga midaynta oo Soomaalida iyadana meelaha wax ku qabsanayso iyo munaasabadaha ay qabsanayaan mar walba garab istaagta, ururka Simke oo ciyaartooy fara badan u soo saaray North America. Wadanka Canada sanadkan waxa uu ka mid yahay kooxaha ku tartami doona koobka adduunka. Ciyaartooy ka timid Simke baana qarka u saaran inay ciyaaraan. Ururada kale oo Soomaaliyeed oo sportiga oo caruurta Soomaaliyeed mustaqbalkooda hagaajiya kuna haga directionka fiican kana ilaaliya inay dhibaatooyinka iyo maaragtay jidadka xunxun ay aadaan ayagana mahadaas mid la-eg baan u haynaa. Waana ku gubaabinaynaa hawshaas mutadawacnimada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana Ramadaanu Kariim. Hadda waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed dhexdeedii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii tagteen inuu jarkeedana siiyo, inta timina inta hartana Ilaahay nagu gaarsiiya khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo wadankeeni oo nabad iyo dowladda hadda la dhisaayo ay noqoto dowlad ummadda si cadaalad ugu shaqeyso, ummadda Soomaaliyeedna abaaraha iyo dhibaatada qabsatana inuu Ilaahay ka qaado. Si gaarana waxaan ugu duceynayaa dadkii dhibku aada u culus oo dhaqaalahooda iyo hantidooda oo ku burburay inaha Hargeysa ganacsiga weynaa ee waaheen, inuu Ilaahay qalbigooda u dejiyo, Ilaahayna ugu bedelo wax khayr qaba. Anigu hadda waxaan ka imid xasumadii Soomaaliya ee Muqdisho, aan ku soo koray, aan intaa ku soo lookaaday, anigoo runtii ka maqnaa ay ugu dambeysay 1985 markaan ka soo baxay. Almost life-ka waa 37 sano. Wixii aan ku soo arkay caasimadii Soomaaliya, waxaan soo arkay caasimada Soomaaliya Soomaariga, waxaan soo arkay New York, meel runtii business ganacsi qurux iyo ay ka socoto hanaan dowladnimo. Runtii waxaan u tegay oo kale programkan aan wadno
oo runtii hadda oo liidka ka yahay oo gudoomiyana ka yahay runtiina walaalkeeya Cabtaax aadan warsamo mar yare xogayana uu ka yahay secretary uu ka yahay aqoonyahan professor inaha ninka matala dadkan raaxa marka ah mar dhowna soo saari doono buug taariikhda ka sheekeyn doona professor macaanow oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxnay macnaha aqoontiisa iyo sidoo macnaha secretary ahaan noogu wado marka waxaan ku leeyahay macaanow aqoonyahan aad baa u mahadsan tahay marka programkii Somali Living Legend oo sida ay sheegeen Dr. Cariis iyo Maxamed Tukaba aan ku bilownay aabihii aasaasihii sportiga Soomaaliyeed ugu horeeyay qarankii Soomaaliyeed macalinka macalimiinta aan dhihin karno Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo macalin Tuke oo succeed noqday ayaan waxaan go'aansanay sanadna inaan siino macalimiinta sanadna inaan siino ciyaartoyda sanadkan waa sanadkii ciyaartoyda waxaan siinay Lajan Cali Guray iyo Lajan Murud Abad ilaa waxaan la kulmay 20 in ka badan ciyaartoydii waaweyneed ee qaranka Soomaaliyeed runtii qaar ka mid ah ilma ka timid oohintaasoo ah farxad ay ku farxayaan in ayagoo nool inay helaan qiimeyn programkan waa program aan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u soo dhaweysay waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ka nool ee Canada waxaan u qabanaynaa programkan dhalinyaradeena soo koraysa ee hadda jira inay ogaadaan waxa uu yahay macnaha uu yahay qaran qiimaha uu leeyahay qaranka iyo calanka buluugga ah inay arkaan inay dareemaan haddii birka maalin u ciyaaraan qaranka Soomaaliyeed in ayagana sidaas iyo si la mid ah loo xusi doono haddii noqdaan coach iyo haddii noqdaan ciyaartoy marka this programkan jiilka ku koray dibadda oo aan aqoon nationalismka iyo wadaninimada ayaan baraynaa marka waxaan ka codsanaynaa ummada Soomaaliyeed ee ku nool Canada iyo meel kasta ee dacalada inay programkan nala soo dhaweeyaan nala taageeraan nagala soo qayb galaan annaguna hadaan nahay dadka abaabulka halkan ka wada waxaan diyaar u nahay inaan ku soo dhaweyno gacmo furan walaaltinimo galgacayl programkan qof laga xiga ma laha qof kasta waa programkiisi waa qarannimadiisi waa qarankeenii waa macalimiinteenii waa ciyaartoydeenii marka waxaan kaloo maashad u dirayaa dadka walaalaheena oo waddankan la degan waddankan samarku waa 8 week waa 10 week waa 10 week waxay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Toronto oo islaynaya oo xabadaha isku leenaya oo daraaga nooga jira inaan mashquulino marka qolo walba 2 week aan istaageerno aan garab isasiino aan laiska daayo propagandada iyo muxuu ahaa dacaayadda because waxaan u qabanaynaa waa qarankeenii waxaan u qabanaynaa waa youthkeenii 2 week qaado 2 week qofkii kaloo qaata ha qaato 2 week marka intaasoo week ah caruurahaani ayaa mashquul ka dhigeen anagu Soomaali baan nahay famil ballaaran baan nahay famil kasta waa 5 ilaa 7 awood iyo dhaqaalo aan ku kaxayno oo vacation aan ku geyno ma hayno waana waxay caruurahaena ugu badan ee islaayaan waa marka samarka la gaaro samarkiina ay waayaan wax activity ah activity-gaas markii la waayo ayaga waxay isku noqonayaan activity isku noqonaya ayaga waa islaynaya ayaga waa isku cunaha isdilaya marka walaalayaal waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee programmada wada hal labadii programmada